door wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu door karoon warka door. Warar isqilaafsan oo ka soo baxaya duqeyn qasaare geysatay oo xalay ka dhacay gobolka Galgaduud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay soo bux dhaafiyeen deegaanka Hoosimaada degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka Galmudug oo sheegay in ku dhow 20 shabaab ay lagu dilay deegaanka Hoosimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidanka dawladda oo gacanta ku haya deegaanka Nuur Dugle oo isaaki soo weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo wada dhageysiga eedaha musuqmaasuq ee loo haysta mas'uuliyiin dawladeed. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyay heshiisyada dawladda Soomaaliya ee la gashay dawladaha Itoobiya iyo Turkiga. Dadka uu soo ridanaya xanuunka kansarka oo dunida ku soo badanaya. Iyo Japan oo markii afraad dayaxa u dirtay dayax gacmeed. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Marka la duur wanaagsan dhageystayaal, waa qamis taariikhduna waa 7 bisha 9aad ee September sanadka 2023ka. Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa soo saaray warka duur, waxaana halkan idin kaga akhrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdi Axiis Saciid Beereed ee markana ku soo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilaawnay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn khasaare dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday qayb ka mid ah gobolka Galgaduud. War soo saareena Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa ka waramay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo xalay ka dhacay tuulada Oodweyne ee hoostagta deegaanka Ceelhaalay ee gobolka Galgaduud. Duqeynta ayaa dadka deegaanka waxay ku sheegeen in la doonayo xubnaha dagaalmayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa kuwa oo guri qoys ah ay degnaayeen dhex galay sidaan halkaasii lagu duqeyay. Shan caruur ah iyo ayidood ayaa ku geeriyooday iyo saddex ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee markii hore la doonayay in la khaarijiyo. Sidoo kale waxaa isla goobtaas ku basbeelay tiro badan oo xoolo ah kuwa oo ay qoysku lahaayeen. Dadka deegaanka ayaa intaas raaciyay in hooyada iyo aabaha dhalay caruurta ay badbaadeen maadaama ay jiifeen aqalka banaankiisa hore hayeesheena la la'yahay dadka dhamaaday. Cabdi Fataax Cali Xalane oo ah xoghayaha deegaanka Ceelgaras oo keenan la hadlay ayaa sidan sheegay. Sidaan wax xaqiijiyeen hay'adaha sirdoonka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankooda waxaa lagu dilay saddex rajoogyaal oo lagu magacaabay Ciise Cali Taxob, Shuuka Cali Deeg iyo Cali Cali Guuleej. Waan garta marka askarta la socotay tiradooda ku dhawaad 4 dagaalqabayaal ah oo ayaga u ahay staff ayay la galaafatay duqeyntaasi. Warar baa sheegaya in raggan duqeynta lagu dilay ay diyaaradaha markay arkeen ay ku carareen guri meesha ku yaala oo dad rayid ah ay degnaayeen dadkii raidka ahaana ay halkaasii duqeyntii kula dhinteen. Saacada oo goobta ag dhawaa ay wax gaareen oo u banaay caruur iyo maamooyin dadka deegaanka ah oo kooxda qawaarijta ashaaka dimirka duqanta ay ku socday ee gabad uga dhigteen dadka deegaanka ay ku sagan. Sidoo kale waxaan ognahay kooxda qawaarijta Al-Shabaab ayaa duqeymanka waxay uga gambadaan shacabka deegaanadaasi. Tirada dadka meesha ku dhintay ka xogay ahaan ma ururseen oo moogtiin? Baaritaan ayaan ku wadnaa tirada saxda ah ee dadka halkaas ku waxyeeloobay. Insha Allah tacaala saxda iyo waqtiyada soo socda ayaan saxaafadda la wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay halkaas. Waa masuulta xogayeen dadka rayidka ah ee waxyeeladu halkaas ay ka soo gaareen. Warar baa sheegaya in meedadkoodii xijala la yahay oo diyaaradihii Mareykanka duqeymaha fuliyeen ay hore u qaateen. Maxaa ka jira arrintaas? Qolalow arrinkaasu xaqiiqeeda weli ma aan hayno mas-uuliyad ahaan iyo ka saraakiil ahaan nama soo gaarin xogtaasi. Kaliya xogta ahayna waxa ay tahay in halkaasi duqeyn ka dhacday dhagar qabayaal horjeedaal kooxda qawaarijta ka tirsan iyo maleeshiyaadka la socda halkaas lagu dilay. Goobta ayaa gacanta ku haya oo duqeynta ka dhacday? Goobta duqeynta ka dhacday waxay ahayd goob deegaanka Ceelhaalay u dhow oo qiyaastii u jirta 15 kilometer deegaanka iyo deegaanada u dhowna waxa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka iskaashanaya. Walina waxaa socda howlgal saf ballaaran ah oo lagu xaqiijinayo dhammaan amniga deegaanadaasi iyo deegaanada u dhow dhowga. Dadku waxay isweydiinayaan mar haddii deegaankaas duqeyn uu ka dhacay ciidanka dowladdana ay gacanta ku hayaan sidee ku suurtagashay rag Shabaab in halkaas yimaadaan?
deegaanka ee duqeyntu ka dhacday ee madaxa hoggaanka dalka Soomaaliyeed ku deegaanka wali ma isan gaarin laakiin deegaanada ku dhow dhow way ku tirsanay ku sii saqayaan ee rajaynay inay gaaraan qoraal ka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa lagu yiri haweenay laba caruur ah ayaa ku geeriyooday qarax miina ah oo dagaalmeysha Al-Shabaab ay ku qaraxeen guri ay ku noolaayeen oo ku yaala nawaaxiga deegaanka ay la helay oo shalay ciidanka dawladda ay la wareegeen qoraalka dawladda ayaa sidoo kale lagu yiri ciidanka qaranka ayaa u gurmaday qoysaska ay dhibaato soo gaartay iyo goona goobta ka soo qaaday laba ruux oo shacab ah kuwaas oo ku dhaawacmay miinada Al-Shabaab ay ku qaraxeen gurigooda ay sheegayste kale dagaalmayaasha Al-Shabaab oo dhacdadan ka hadlayna waxa ay sheegeen in diyaaradaha Mareykanka ay duqeyeen dad rayid ah ayna qaateen meedadkooda sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay buux dhaafiyeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Doolo iyo Luuq sida warkani uu ku faafaynayo Ahmed Dirir Nuur Kooxda Al-Shabaab ayaa fariisimo hor leh waxay ka sameysatay deegaano dhaca wadada xiriirisa magaalooyinka Luuq iyo Doolo ilaa dadka deegaanka ayaa ino sheegay inay arkeen kooxda isku balaarinaysa deegaano aan wali hore lagu arag Al-Shabaab ayaa bishii u dambeysay la soo dhaafay waxay la wareegeen deegaano ku dhow magaalada Doolo ee gobolkaasi gudoo kadib markii ciidamada dawladdu dib ay uga gurteen shacabka deegaanadaas ayaa hadda wadnaha farta ku haya iyagoo cabsi xoogan ka qaba kooxda Al-Shabaab ee fariisimaha cusub ka sameysatay deegaanadaas ciidamada dawladda iyo mas'uuliyiinta gobolkaasi gudoo ayaa iyagu waxay ku safri jireen wadada xiriirisa Luuq iyo Doolo balse hadda way adag tahay in si nabadgelyo ah lagu maro wadadaas Doolo iyo Luuq kaliya hadda waxaa lagu safri karaa diyaarad si looga badbaado kooxda Al-Shabaab ciidamada Ethiopia ee ku sugan magaalada Doolo ayaa barqadii maanta madaficaan loo meel deyn waxay ku garaaceen dhul miyi u badan iyagoo tuunsan in Al-Shabaab deegaanadaasi ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada madaficadan ay ku dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Shatolo iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Kamor madaficadaas wararka qaar waxay sheegeen inay waxyeelaysay xoolo daaqayay hoodka deegaanadaas laakiin ma cadda khasaaraha rasmiga ah maadaama warar madax bannaan aan laga heli karin deegaanadaas deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi gudoo horey waxa u joogay kooxda Al-Shabaab mana jirin wax iska caabin ama dagaal ah oo ay la kulmeen maadaama ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland wax weerar ah aysan qaadin bilihii la soo dhaafay Jubaland tiro dhowr jeer oo hore waxay ku celcelisay in maleeshiyadan ay weerari doonto iyadoo qaadayso marka hore howlgalo miina baarisa si loo sahlo gulufka xoogan ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab marka uu gaaro deegaanada Jubaland maamulka galmudug ayaa sheegay in ku dhawaad 20 xubnood Al-Shabaab lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Xardheer ee gobolka Mudug. Abdullah Bootan Xidig ayaa warkan faahfaahinay. Faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgalka ciidanka dawladda ee dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaanka Baraag Cali Gaduud oo hoos taga degmada Xardheer ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa lagu dilay ku dhawaad 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal saacadii la soo dhaafay ciidanka halkaas ay ka sameeyeen ciidanka ayaa la sheegay inay ka war heleen fariisin halkaas ay ku lahaayeen Al-Shabaab sidaasna ay ku weerareen isla markaana ay dileen dhowr iyo toban dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Yuusuf gudoomiyaha degmada Xardheere oo ka warbixiyay howlgalkan degmada Xardheere hadda xaaladeedu waa okay oo horumarsan tahay ayaa ciidamada geesiyaasha ah ee degmada deegaanku ay weerar ku qaadeen meel yaraada Baraag Cali howlgalkaas qorshaysan si nabadgelyo ah ayuu ku soo dhamaaday aan xog aan helnay ayaa jiray oo in joogeen nimanku meesha la yiraahdo Baraag Cali Gudud ee meel ka mid ah baraha ay deganayeen meesha bartahay ay deganayeen kooxda qawaarista ayaanu ku soo aftirnay intii meesha joogtay meeshaas waa lagu soo aftiray oo qawaarista wa sugnaad ciidamada geesiyaashana waajibaadkaas sidii lagu talagalay ay isugu guteen kara ahaan ilaa 16 ayaa meesha ku sugnayd 16kiina meesha waa lagu soo taxalisay dhammaantood waa ciidamada geesiyaasha waa ku soo baxay ciidamada deegaanka ayaa howlgalka fuliyay deegaanka kooxda qawaarista ayaa meesha ku jirtay meel oo wada ah ayay ahayd oo Albarag Al-Guud la yiraahda wada ayaa ka baxda ciidamada maaragta qaranka iyo inay soo jeesay in ay jidkooda u dhigaan sidaas ayaan xogta ku helnay kabacdina ciidamada deegaanku siyaasi ku weeraray meesha runtii dadweynaha reer Xardheere waa dad u abaabulan inay la dagaalamaan kooxda qawaarista Al-Shabaab oo muddo 10 sano ah ay hore ugu soo dhibi jireen waa dad u diyaarsan inay maaragtay moraalkooda moraal ahaan iyo jahan ku faraxsan dowladdooda waa dad maaragtay ay ka go'an tahay inay maaragtay howlgallada ay ka qayb qaataan kaalin badanna ka qaataan waa dad runtii u diyaarsan habeen iyo maalinba sidii qawaarista ay uga gacanteen lahaayeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka degmada Xardheer ayaa ku dhawaad 15 sano Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ayaa hadda ku dhawaad sanad waxa gacanta ku haya dowladda Soomaaliya
walina deegaanada ku teedsan waxa ka socda howlgal ciidanka deegaanka halkaas ay ka wadaan ciidanka dawladda ayaa gacanta ku haya deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeelada dhexe kadib dagaal saaka halkaas ka dhacay Bashir Cali Daahir ayaa ka waramaya faafayna dheerada ayaa laga helay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeelada dhexe kaas oo u dhixiyay ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka intoo san dhicin koor ayaa xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab hubiyal ay ku weerareen deegaanka oo dambanna gudaha ay u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Nuur Dugle ciidamada deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Nuur Dugle ayaa ka hortagay dagaalamayaashi Al-Shabaab ka weerarka soo qaaday saacado ayuu dagaalkaasi ka socday deegaanka Nuur Dugle oo u dhaxeeyay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ciidamada deegaanka dadka deegaanka Nuur Dugle xuriir aan la sameeyay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi muddo saacado uu socday balse ciidamada deegaanka oo qasaaro afar askari oo ka soo gaaray oo dhaawacyo fudfudud dagaalamayaasha Al-Shabaab ku weerarka soo qaadayna laga hortagay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bartooda ku sheegtay in ay la wareegeen farsamee ciidamada deegaanka ay ku laayeen deegaanka Nuur Dugle muddo kooban balse ma jirto warar xaqiijinayo in ay Al-Shabaab la wareegeen deegaanka Nuur Dugle oo saaka weerarka ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo ka kala baxay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha dhexe ayaa gaaray deegaanka Nuur Dugle kuwaas oo xoojinayo ciidamada deegaanka ay macuus leedahay oo saaka ka hortagay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Nuur Dugle maalmihii la soo dhaafay ayaa Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan deegaanada bariga gobolka Shabeelaha dhexe oo kal hore laga saaray kaasoo weeraradii ugu dambeeyay ay ku qaadeen deegaanada Daaru Nimca Adaan Lixe ee Nuur Dugle oo saacadii la soo dhaafay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Nuur Dugle ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii sanad hore laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab balse haatan waxaa lagu soo waramayaa xaaladda inay degan tahay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana ay ku sugan yihiin deegaanka Nuur Dugle dhaqdhaqaaqan ay ka wadaan tuulooyinka hoostaga deegaankaasi Bashir Cali Daahir radio kulmiye Jowhar Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay heshiis amni oo ay dawladda Soomaaliya la gashay dawladaha Itoobiya iyo Turkiga. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu gudoomiyay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saare Axmed Jaamac ayaa looga hadlay xaaladaha amni ee dalka iyada oo la ansixiyay heshiisyo iyo safgaradii ay dawladda Soomaaliya la gashay dawladaha Itoobiya iyo Turkiga. Heshiisyada golaha wasiiradu ay galeen ama ay markaa meel mariyeen waxay ku saabsanaayeen dhinacyada ganacsiga, iskaashiga arrimaha difaaca iyo waxbarashada sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyay soo jeedintii wasaaradda maaliyadda ee habraaca maamulka gudiga isku dhafka ah ee wasaaradeed ee bixinta qandaraasyada dawladda shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa warbixin looga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga amniga gudaha kuwaas oo soo bandhigay warbixin la xiriira howlgaladii ugu dambeeyay ee Shabaab dalka looga saarayo loogana hadlayay marka sidoo kale sidii lagu xasilin lahaa dalka sida lagu sheegay qoraalka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyay howlgalada ugu dambeeyay ee ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanada dalka markana hadii aan eegno maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii lixaad u fariisatay dhageysiga garmaqalka rag ku eedeysan musuqmaasuq kuwa oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Cabdikareen Ibraahim iyo Cabdi Waahid Muxsin Ibraahim labadan nin ayaa ka shaqeynayay waaxda ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaana ka maqnaa maxkamadda iyagoo u baxsaday dalka dibadiisa goor hore sida la sheegay halka Cabdullaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Muqtar oo labaduba soo noqday agaasimayaal guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay goobjoog u ahaayeen dhageysiga ee dalo haysto waayadan dambe waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay waday dhageysiga 9 xubnood oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo 9 kale oo dalka ka maqan dhawaana waxaa maxkamadda gobolka Banaadir looga yeeray 7 kale oo shaqaale dawladeed kuwaas oo sharciga baxsadka kuna maqan dalka dibadiisa halka warkaasi duurad kala socotaan waa KNN Muqdisho imkan akhbaaraadka dibadda warbixin cusub oo lagu daabacay wargeyska hadla arrimaha caafimaadka oo la yiraahdo BMJ ayaa lagu sheegay in tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka kansarka ee dunida ay korodhay taasi oo gaartay in ka badan 80
بقول كيبا مركا لو ايغو شنتي سنة اللا سو دافي وربحين تاوحا لو شاقي إن ميل هاريسا اي مري سو هير كا كرر كا داتكا وكودا عيو عانون كا كانسر كا لو ايغان داتكا دادو دو اي كوين تاي كونتان كسانو ايا لو شاقي وربحين تاني اوبادين يهين داتكا وهاليلا عذر كان كانسر كا ورقيس كا وربحين تان قري ايا شاقي إن باريس لغا سمي إن كبادن بقول ودن او دوني ay muujinaysaa heerka sare ee kororka noocyada kansarka oo ay aad marka dadku ugu dhimanayaan sanadii 2019 dadkii u geeriyooday nooca kansarka waxay gaarayaan in ka badan 1 milyan oo ruux kuwaasi oo u dhintay noocyada kala duwan ee kansarka qubara caafimaad ayaa sheegay in laga maarmaan tahay in la baaro waxyaabaha sababaya kororka inta leeg ee xanuunka kansarka oo saameyn baan ku haya dunida ugu dambeyntiina xukuumadda Japan ayaa maanta dayax gacmeed ay ugu talagashay inuu dayaxa ku duldago waxay u dirtay hawada kaasi oo noqonaya isku daygii afraad ee sanadkan ay sameeyso dawladda Japan wakaaladda hawada ee dalka Japan ayaa sheegtay in dayax gacmeedkan uu qorsho u yahay inuu dayaxa ku duldago marka la gaaro bisha February ee sanadka 2024ka kumanaan ruux ayaa maanta daawanayay oo goob joog u ahaa dayax gacmeedkan hawada loo diray dayax gacmeed ama saddex dayax gacmeed oo kala ayay xukuumadda Tokyo ay horay hawada ugu dirtay kuwaas oo cilado ku yimaadeen iyagoo aan gaarin yoolkooda warkii duurad kala socoteen ka yeenay Muqdisho waa inaga inta dhageystayaal